Hoyalay, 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 waxa dhaabadeen kari lahaa yowla iyo dhuuxi dhaqsayna suldaan iyo cabdibaan laga dhaqaajiini carayso dharkiisii sitabaay dhegdhegelay anna gabayga kuma dhiirado ee waa dhukubiyay cawana midhbaa igu dhegsan eedhaguma qaadiini an dhaqaajo maansado halka ay igula dheeraatay an dhaqaajo maansado halka igula dheeraatay dhulka iyo cirkaba waynaha qayb soo dhigay xidigahan dhalaalana dayaxu waa dhex marayay haddaan milicdu dhalan doorinayn maynu dhalanini dhismahan hoose iyo kaasraalaysu soo dhigay dhirta iyo dareemada haddii aan dhibix ku horaynin oo aan doogu dhabu soo baxayn maynu dhaqanayni dhammaanteeda dunyada dadkana waynuhu dhigay haddaan lagu dhex noolayn waqtigan maba dhisnaateeni ilaah baa dhammeeyey oo haddana hawsha soo dhigay bal dhigaysta caawo kala laga dheexeesay bal dhegaystaa awo kala laga dhexeesay meeshay dhibaatadu ka timi dhaqanku faaleeyey dharaartay hashani xuratay wancidii dhaqaalayni dhulkoo wada barwaaqa cirka oo dhibicdu horayso dhallinyaro qadhaabkay miyiga keef ka dhigatahay maroorada dhanaan iyo cambul xamakow dhowr nooca dhambaayada bannaan oo likuhu dhabuga soo fuuray dhirta badan tideedoo midhihii dhayda ka cadaysay ayadoo dhurduhulaan kastaba malab ku dhoobaayo dhammaanteed cadaada oo kolkaa xabag la dhiicowday ayadoo kolkaa laba dhashay oo dhiilka loo culayo ayadoo dhammaysara kacday oo dhowri godol qaaday ayadoo candhada dhiibisay oo weli la soo dhiijin ayadoo dhawaaqin irgaha dhegaha taagaysa ayadoo dhalool meele iyo himir dhex daaqaysa oo maraqi naasaha ku dhegay dhabarka loo saaray maraqii naase ku dhegay dhabarka loo saaray ayadoo dhankii laga maraba dheegu faraweystay dhakab iyo danuud iyo wardheer xudayo dhuuxiisa dhirtii labisuntaale iyo ilaa dhidibka buuhodle shaxda dhabanadeeda iyo halku xagarka dhowdhowii balli dhiig dhakaday cibibo dhibiga gaashaamo dhibiga gaashaamo ilaa dhiga warab iyo halkii dhuundhaas lagu sheego dhulka alabla fara dheeraha iyo maadhadhacdiida isku dhonka ramale iyo wadhana dheeftiisa dhuyici masaari iyo wareeg caada dhinacooda ilaa dhaqaya boor iyo kolkaad haradigee dhaafto dhudhobe bulaaliyo tan iyo dhoobada waare dhufaysyada ila goraya cawl dheereeran jiideenna dhildhilada camuud boor amaan cadow u dhaafiini dhugta saylaac xeebta dhisane dhaxal galeenkeena dhaamkii hargaysa iyo berbera sheekh dhambalahiisa ayadoo dharaarana xirhelay oo daadku dhabu xadhay dhalaalkeeda ciiddii burco oon qurux la dhaafaynin dhaamiilka odweyne iyo tuyo dhabarkeeda dharuurada nugaal godan tan iyo ceeri iyo dhuumo laas qoray dhabada loo maro iyo daala dhalankooda dhammow sheekha maydhiya la iyo dhacanta boosaaso dhammow sheekha maydhiya la iyo dhacanta boosaaso tubtaa dhereeran goortaad marto ee mudug dheexe maaxaysa inta geeddi loo yahanle iyo lebi dhimbiilaystay dharkaynka iyo yucubka cadceeddaaxa kaa qarini ilaa dhuusma reeb iyo carada damasha dhaadheerle dhirta webiga raacda iyo tan iyo dhoonta beled weyne halka jowhar laga dhaamiyo iyo xamar dhammaanteedba dhacadiidka baydhaba ilaa waaji dabarkeeda dhudaha buula xaawo iyo tan iyo dhinaca baardheere garbaha rey oo lagu dhaqay dhogor samaan layde dhimbiil iyo calin saako bay waayo dhilan layde dhismihii kismaayo iyo tan iyo jidib dhawaaqeeda dhaqankii jamaame oo cambaha laga dhammayn waayey dhirta muuska lagu beero ee dhabugu waa geeran ballaadhani dhulkeennaan tirada lagu dhammaynayne intay dhaaya haygane arkeen baan dhaafay qaar badani ayadoo dhammaanteed arlada dhuubku ugu yaallo ayagoo dhammaan baarqabadu doobta dhan u tuuray ayagoo kolkaa dhibi shaxday uquuq la dhuga toobay
ayagu dhawaadiyo dhagaha dhuxul la moodaayo dhowdhowda qudhub dhabashada dhereka fiicnaydii ayadoo kolka dhaadatay unacabka dheeraaday ayadoo dhammaysyada ka maqan dhab ugu ooyootay ayadoo dhabada qaaday udhaxa ololeysa ayadoo dhirbaaxada ninacab kula dhagoogaysa ayadoo dhulkeedii casa taagan dhabarkiisa ayadoo shangees labada dhinac lagaga dhaabeeyey ayadoo dhammaan geeljiruhu dhaanta ugu qaaday ayuunbaa dardhaqankii idan neceeb dhaxa loo diray ayuunbaa dardhaqankeeda neeb dhaxa loo diraya dharaartii la raashay barqadii ula dhibileeyeene dhanka iyo galbeed bay waddada ugu dhaqaajeeni dharaartiiyo habeenkii waxay dhameel u duubaanba hadday dhacariyaan hawdkan naanay dhereka weydiine dhuugiyo gafane meelle bay dhebi ku foofsheeni dhul ergini u deegaan tahay baawda loo dhigay kolkii kenedi soo dhiijiyey bay dharastay waagii dhaadhiyowday maandeeyak kolkii ay cadow dheex geeyeen dhaadhiyowday maandeeyak kolkii ay cadow dheex geeyeen ay dhisiyo wixii dhiibi ayaa la ysku dhaarsaday dhuka siiya adiguna dhufoa marisay dhiishi ana dhabanaha isbaanahaa dhowr sanoo tegay dhurwaagan hadduu adhi dhex galo wada dhammeeyeene wuxuunbuu ka dhaafdhaaf ilaa dhowrkol ku dilay meeshii dhala laba kuwe dhunta kaga laay isku dhidhinta laba reer ayay dhabu yaqaaneene dhawaaqii dhahdaba mid kala dhunta goyn jiray dharaaroo xidhnaan jiray kolkuu dhowrni soo dilay dhulkay ololiyeen bay wakhtigan dhamacdiisii taalle dharaartay dadkeennicina waygu dheer tahay iyadoo dhammaanteen naxdiini dhiilayna saartay ayaguna raqdii bay dhammaan dhinac fadhiisteeni anaa dhaxalka xiga iyo aniga boqol milyuun dhibi iyo anigu landheeraha dhaatay baanahay ayadoo dhegaha laysla galay oy diliya dhiig joogto ayagoo inaan nabadii dhixin dhaaris maqashiiyey tala dhidibtay xalsii dhabqay oo lays dhafoor taabtay ayuunbay dhammaan ciye idamadu dhani suu raaceen ayuunbay dhammaan ciidamadu dhani su raaceen ma aktoobar oo dhowr hadhabay talada dhaabeen ma labaatankii bay dharaar tiraadu dhaafaysay ma habeenka oo qaar dhacmay bay dhaaris mariyeen ma dhulkay naftooda hureen geeri loo dhalay ayagoo dhammaan tuuta xidhan hawsha dhalankeeda ayagoo dhabada laamiyada dhemelu yaacaya ma markiiba way soo dhufteen dhagar layaashii ma dhaqsay u soo wada heleen dhuuma waaxaqwi af miinshaarkii dhinac joogay baa tibay dharaartii dhurdihii malabka laga qaaday baa dhaamay subaxdii ayagana la qabay dhowr nin u cunayay dheeraadii dhabbay ugu fadhiisteen sidii loo dhaqmi lahaay dheeldheeli kama yeelanin isuu dhammaystiray ku dhammaatay xaajadu inayna dhex keenaani xeel dhibaha siyaad waana siriga noo dhowaan kacay geesigu ma dhuntee mabda ii dhayda ka cadeeyey dhedaa maalinta naga kacday iyo dhaxana saarayde dhismihii qabiilkay dabeed dhinac ka toogteene kolkay dhimatay maydkeedii bayeel ku dhababeene dharkiyay xidhnayd baa la gubay duhur dharaareede dhulkay qodatay baa nabaradii dhayma loo helay dhidhkii baa lasii goynayaa hadhay dharaartii nabadii warmaha lala dhacay baa timi dhulkeedii kuwii geela kala dhici jiray baa dhuurtan wada yaale dhammaanteed baa soomaali wow dhaanta iyaydi ana dhool lahaan ka qoslaya faraxna ay dheere allayaanay dheeleyaan hiddihii dhacayna noolaay allayaanay dheeliin hiddihii dhacayna noolaaye afartaa dhadii gabayga iyo dhaxa hadalkay dhii cali dhuux sidiisii miyaanan dhereer u miisaamin dhawaaq kalina waa maansadaan sii dhufanayay dhallin iyo ayroole iyo caruur dhegaha soomaali dhammaanteenba hawlaha iskeen waa ku dhididnay dharaar iyo habeen waa guraa dhooba iyo ciidi islaamii dhacaya intaa dhigaya seeskii waa dhaxalinoo yaal waxaynu maanta dhiganay dhaqsaa loogu waaye ayaan hawsha laaga dhuuman dhulka qaar ku naxaa jira oon dhididku daarayne ma dhowrsade guryaha kama dhex baxee dumarka dhoodhoodshi kolba inan dhowaa reer ka timi
fiid ka dhinac ruure wixii lagu dhawaaqiyo hidihi dhinac ka waydaartay af dhubani waran jirin dhigdhiga dhiila iyo beenle dhacma gale gudida dhaarsan iyo dhaqanka ceebeeye aturki dhilow iyo hambarta dhaadi waa dabine kolkay ciiddu kugu soo dhegtaad ruuxiyaayahay kolkay ciiddu kugu soo dhegtaad ruuxiyaayahay afarta dhadi gabayga iyo dhaxa hadalkay dhii dhawaaq kalena waa mansadan si dhufanayay dhegaha fura murtidayaan si dalag idinku dhaafsiinay dharaartu kacaankani dhashay bownu dhaafnay xumahii intiiba dhawaaqii xumaa dhagahu waayeyne intiiba gumaystihii dhacmay u dhigay seedkaygii intiiba adduunyada dhammaan la iga dhowraaye intiiba dheg soomaaliyeed dhaadata sharafe intiiba askari dhuurigii dhabu ilaashaaye intiiba maxkamadii la dhigay dhugiya miisaani intiiba dhammaane xashadii dhira ku laalmayne intiiba sarkaala walax dhuftaa ceebka dhaansaday intiiba caruur dhiman lahayd taran wax dheeriine intiiba basaas dhogor huwani dhiigga hoorsaday intiiba cayaarihii dhammaan kor u dhaqaaqeene intiiba uga dhiya dhirtiisaani loo dhaqay intiibaan dhammaan shaqa helay ownumaalay dhidid keene intiibaan dhammaan shaqa helay ownumaalay dhidid keene intiibaan dhulkeennii sarcamay malabka dhuuqnaaye intiiba barbaar gaaja dhaday dhogor samaadiini intiiba warshado dhuunigeen hugufka dhowraaya iyo qaar sharaabka u dhisan u dhowracayinadooda intiibaan dhar iyo raashin jaban dhigay hareeraaye intiiba dhul batroolka iyo dhiman hoganayso oy fura ku dhaabeen galbeed nimanka soo dhoofay intiiba dhismaaxeen la helay shiila dhoobaday intiiba dhismaxeen la helay shiila dhoobadeah hantii wadaagu weynu laf dhabar lagu dhawaaqay waa dhacanta reer ooda in bahal u dhaafayni waa waxaa dunyada dhammaan lagaga dhaataaye intuu dhaanka ii wada guddigu gaajo iga dheere kol haddaanan dhereg waayahayn dhimasha mooyaane faanoole oo dhabu baxa an cidii dhammaynayne wixii hore dhibi soo maray iyo dhacarti yeelkeedii ha dheeraato oo yaanay dhicin oo yaanay dheeliine amiinay dhaho inaanay waayadaa dhiman aminaay dhaha inaanay waayadaa dhimanin waxba hadalku yuu ila dhaamina waxaan ku soo dhaafay dhallinyarada maanta ay waxaa dhaqan lahaydeenba imankaa dhulkeennii nimcada dhaamam loo xidhay haddaynaan dhammaan jaallayaal haanta wada dhaamin dhaqdhaqaaqa madaxdeen inaanu dheri bislaynayne kolba ooda meeshay dhigaan aan ku dhagacsiinno inta xoogu dhumuc leeyey aan dhaxalka sii reebno dhibaatada rag baa loogay maalma aan dhididno wixii loo dhaqaaqaba inagoo dhiiranaan qabanno aalayaanay dheelayaan hidihii dhacaynaa noolaay